Hey, Candy! Listen, Cobble. Cha-cha-cha, I know you gon' swallow, la-la-la. Hide the dite on the mama-mama. Yeah, my pretty girl, la-la-la-la-la. Po du me bato e shake, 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 shake. Po du me ardhe me t'prek, prek, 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 prek. Po du me n'zone dhe kur mua mos me t'lion. Për që ta jem ardhe dhe jem t'u thon. I want your love, se da sh... aniga mid aan la yaabay mar walba maxaa isku qurxisaa sagaashanka sidaasaa burkan ibraahim aan wejigu marsanaysaa haddaa isqurxina maxaan samayn lahaa xaqiiqa aada badbaadaa banaanka iima ogolid wax inaa ismarmarsada ku iima ogolid xaqiiqa aada walaalay macaani anigu waa kaa shaki runa rabaa soma yaa banaanada ku taagan oo baas ama afar labaatan saac isku qurxisaa oo furiya u gudubsataa adigsoo ninkii egbatay adaa isku kaa maya maya tan way ka weyntaa quruxdeeda aniga way ka weyntaa tan tan waxbaa jira ee waxaa ku sheegaya qof yahay horta familkaagaan ayuu ka ogyahay ma garatay anigana habeen aan la keenay muru kuma seexan karo ma garatay waxa keliya aan afar labaatan saac sankaas igu taagtaagaysa doorka aa igu karinaynin soo maaha inaan ku furo goor maa laga tegay warkaas maqaayadaha laga soo gataay saacaddan laga bilaabo waa iga furan tahay laakiin ma ku fasixin waa iga furan tahay okay okay I'm not furan tahay okay thank you waa mahadsan tahay waa ku faraxsan tahay miyaa inaa ku furan of course daa furtaa waa faraxsan maa ku dhaa miyaa furtaa durasa sariirtana kaliga ku ahaanaysa waana ku furay kuma nafasixin gurigaaga joogaysa anigana qolalkaas iyo waxaan jiifanayaa iyo fadhiga ma fahanta waa ku furay saddex ibar aad iga furan tahay nimcama salla hadda kullahi waa iga furan tahay ku sheegaa ma fahanta okay hadda ma i furno waa halkaan u socotaa ayaa bax ku yiri aniga waa ku furay laakiin kuma fasixin intaa u socotaa xaggee socotaa maxaa la sooyo ma furin yaa banaanka kaaga horrey aniga waa ku furay laakiin ma ku fasixin gurigaaga joog waa halkaa oo kalaa u dhaqmaaya kuma soo socdi biiltaaga gurigaaga joog oo ee ma baxay miya ma baxaysid waa ku furay laakiin ma ku fasixin oo yaa iga masuula tabaabkaa ka xigtaa albaabkaas xirahaa hadda kadib xataa madaxa iga daboolo ajnabi yaa kala naaniga adigaba okay sas mi hadda ii daboolan yahay okay waa joogaya laakiin adiga albaabka iim soo dhaafi kara haddaaba kaan tagaya halkaas joog laak waa ku furo kumaana fasixin okay saaxiibka soo ma wacan kiri waa wacan kartaa saaxiibta anigu xaagadan halkaaga joog akaan nohaalii furay waa banaan ku faraxsane haalii furay ay beebi caawa asraacina magaalada alo walaa farxad meela isla geeyay waanba ku caajisa ninkaana markaas asaan idhaaba waa ku furay waaba iyo dhacata sug saaxiibadeeda kale aan wacdee oo dhacooya halaa saaxib see tahay fiican tahay allah baaya urmoogi waa faraxsanaan ku dhaa facebooka aroosiya dadka geestaane aniga furinkayga facebook aan ku qoran doonaa ya waa la ii furay ninkii waa i furay allah kii waaye ha qaati ogtagna qaraabo qaraaboa naheene hadda wuxuu idhaha mataqaanaa xaafadda iska joog lacagta anaa dhiibaa wax walba anaa dhiibaa anaaba kaaga tagaayo idhahno marka maxaa samaynaynaa ii imaaw waa israaceynaa magaaladano xariif igu heysan jir oo waddada lambar iiga qaatay waxaan dhawaa lee qabaa daacadnimadeeda leemaba ogo maxaa isku qurxisaa laygu qabsaday aaba laygu furay okay saaxiibe maxaa lahaa waa israaceynaano xariifkaasaa noo wacaano magaalada aadina ay ba ay okay xariifkii waalii qabaha maanta dhaa daacadnimada haddaan wacana subu lambarkiisa hahay ay horaanka qabanaya caadi midiida see tahay fiican saaxiiba horta run ay ahayd maalinta hor waadii qaba ma fahantay laakiin hadda good newsa ku hayano ninkii waaba ifuryano xaafadeedaa joogaa maalintiiba arkino hoos meesha isku arkeen dabaqa ku tusaya haa meesha seti ad genano hal mar iyo imo bliisno magaalada iyo kaxea ku dhahay xoaayar aan iska soo baashaalne ay ma imaaneeda jecaalkaa kugu jeclaa hay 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 baby hay bay hadda maxaa i leedahay soo dhawaaleeno maasha allah magaaladu waa baraxanta miya qurux waay wallahi billahi waa la imaan karaa hay maxaa idhahda waa lii furay haa waa lii furay war farxad leh
وين الفيسبوك اللي قاعد عنها؟ آه صح. هاي الفيسبوك اللي قاعد. قرر وفرمي خب الكهر. لغة دقيقة قرر. يا. ها محل لغة دقيقة قرر. أنا كم فرح سنة مئة. قاري قال متركي سوما خلو بلاو بيخل بالكهر حاخر ضن. حس عاد واي. لغة دقيقة شيء هر دقيقة ديل وفرحة تاني واش كان سكرتاي. أفكارك وديم ها. أنا حس. أنا حارت من هذا هنا اللي صافي فيرو حبت كلام قبصة. أنا حس لا حبت كويه كعدة هذا. حاشا. يا حبت كويه كعدة. سبحان الله. سبحان الله يجيب لما أسلق الدنيا. اه والله حتى قاري قاري قام ضرب العصب بي مني ديار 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 ما شاء الله ورك كان بالمحل ما شاء الله حتى قري قاري قد هيرا قاري ما كنت دقي حتى قاري انا سعودي ما هين حتى اللي كان حتى انا كان اه كي احد كلاتك ما فيري ترتيب بمحا ني كان حوية قاري شنو قاري انت فضي سبلني بسم الله محاك قلت فضي والله كان ولكن ايه انا ما فرتين محاطه انا رجعت ما هيدي هذه الفرقه ربحنا رجعت ثاني وبوبوتي محيشه يعني ما عندك جماكه حق بدنا لا مني انا سو خرا والله كان كان قراعه والله ما انا فكر يسا فيري مني قول لي سمعك فيري انا عم نهضف كان المتصا ويتصوى كان قراعه ونوع عسته فيري ما له حاجه خرا والله كبح قريه وريا أنا أقول لك أنا أقول لك ديار رجعته هذا